السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن داود يا الكسو دواد برنامج كذا وقلك وركا وهذا يوكري هاد كلا سعوتان تي في يونيفرسال حرون تيسا مقالة ده مقدشو برنامج كأنا جو على نورها يا سو جدنا يا قد بدأ أن عوا برنامج كوفا قدي دوننا وحى كلا نقول يان حل بعنا كتر سن دولة جبلات كقل مدق أي كسو هرجستي شر أي مانتا عدا ذك قبتين مجاعبستا قلها وزير ذا ومدحوينها مامل كاسي مجاعبي يو سيدو كله هشيس ودوان لصحيح ذي حبنا للشيء إن أي كتر سنهين مامل كأهل السنة والجماعة سيدو كله قطب كله وعوا أن فاقد دونه أي ذا وضيال وح ونقنا يا وربحين جد جا مالية ذا بربان كفدرال كه سوماليا أي دوان سو سارين أي وح أي كل ليلن سيدا أي دولة دو أمة مشو خرشات كسو قلو سلامر كنا أي سورة قليم ويسي إن دخلي اللوغو تلقى لي أي قاسنة دولة دو كسو دعان إيسو صلى الله بشاوان أكسن دا وضيال مقعيقوا علي نور قضبك عاوة برامجك وغوه الرين دوننا وحاو نقونا يا حلبا أنو كتر سن دولة قبلاتك قل مدوك أي شير جرعيدو أي مانتا كوقبتين مقالة دا عدادو وحارونكم الجارة وآه مامولك أما دولة قبلاتك قل مدوك أي وحا أي شيغان إن أي قبيهان با كسهور جيدان قولها وزيرة دا ومدحوينها دولة قبلاتك سي عبدكرين حسين قوليت ودوان كلواقي سيدو كلا شركو دا جرعيد حلبا نظني وحا أي وغهد لين هشيس دوان ومامولك سي لصحيح دي علماء الدين كأهل السنة والجماعة يجا أو إسلام ركان الشيعي إن إشيز كذك ننع أهل السنة أصحيحي أي سنة هين ضد لدى قال سنة أما هري أي حرق في كلا دحلي سي مامل كاني أو أي هايين ضدك وحكا لسي قل مدكتا إمي كجرتا أن أو يهقلك كوباد جيبي دولة قبلات قل مدك أو جيبي مدحوينها إيو وسيرة أو صوم جعابي أو أسلج بنت أسلح لي ذا أو يسن قادي كريم دولة قبلات كان إيو هشيس للاج على أهل السنة والجماعة أو أها هشيس قلدن أم بطريق قلدن لوم مري إن سل أنا أقول نهاي أهل السنة والجماعة وأمامه كجري قبلتان إن نما كلا له شيء وذا دلا هذا له شيء كأول لقلي مدحونه وبحوي شيء كوش هذا أول لقلي وقدومياشي هرأوا صحيح هاي شيء كي لقول السيد ولد قبلك الجلم أبى مقالن مش هو صحيح كان مرأها إسلام مركز اسمه أما برسيس كي السعودي يكون اسمين دولة قبلات كان لا تكلف سوقي إلا له شيء ومدى لبضان قبل إيه ومدى صماريت كود أهان يبيش عالك يسوقيين وأهل السنة كسهر جدا نظامك اي بعدي وحان انغو كوبلدان لو سميهي ان لو بدباديو شرفك كرامتك قيمها دولت غوبلدك غلمدو اي لهداي ان ان بدبادنا يان كوبلدان واساسني ما دونينا وزيرو انغا ان شخصيا سيغار بلغار ودن وحان كشقينينا دنت غود اي مستقبلك شعبك ان كو ميسين دولت غوبلدك غلمدو ان اولن هرت حلبانا ميشان اسكو ييميد او عدا ورقدان كسيحان waxaan nahay sadan iyo saddex liban walina waxaan sugeynaa xilibaano kale oo wali soo socda waan ka sii badan doonaa insha Allah ta'ala saacadaha soo socda madaxweynuhu koo horta sharciyi wuxuu jibiyay u yaalay dastuurka u yaalay dawlad goboleedka galmudug waa jibiyay labo wasiiradii oo ka soo dhigay wax tir ahaan aad u badan tan ahaan maxuu ahaayeyto aan sharuudii laga rabay aan waafaqsanayn arrinta kale oo lala yaabay waxa weeye xibno laba dhowr sano ka hor kasoo qayb galay maamulkan oo ahayna sunno weegaas ah laakiin dhowr sano ka hor kasoo baxay oo kamid ahaa dadkii dhisay meeshan markii inta aan la weeyta loo yeeray la yiri dadkan waa ahayna sunno oo heshiis baa la saxiixanaya taas waxaan u aragnay ayadoo baarlamaanka laga la tashan ayadoo la soo marin taas waxaan u aragnaa heshiis baadid ah totally oo u maray madaxweynuhu qaabka xulashadiisa oo ruuxaanti ay u dareemeen baarlamaankan qaybtiisa badbaadada in ay tahay mid isku dhacyo horseedaysa sida xalay ka bilaabatay magaalada xaaladu waagaag daawadayaal qaar ka mid ah ama tiro lagu sheegay in ay 30 kor u dhaafayaan oo ka mid ah
مرد قبلات كقل مدوك وما أنت عشر جرائد كقبطي مقالة ذا عدادو أي هايان وكهد لجي سيدا يوغسو هرجيدان إشيسك دوان للا صحيح ذي أما دولت قبلات كقل مدوك أي لا صحيح حتي ما ملك أهل السنة قيب كامدا إيو سيدو كلا يقولها وزيرة ذا هالكاسي لوغا دواقي خدك تلفون كمقالة ذا روس مريب وحا إميكا سيطوسا أغجرا مدحوين كوحيان كما ملك قبلة ذا دحي صادق شيخ يوسف كسور لو برامج كذا وقلك وركا وغورين أهل السنة قيب كم إذا هي هشيس كان لا صحيح ذي ميادا واركنا إن هشيس كان لصيب بلارين كرو أو إذن كان عاد قيب كلا كنا قوم كرتان يا هشيس كان لا صحيح قيب كم إذا معمول كأهل السنة قلا فلين تنا هري وجري قيب تو قيبنا قلا شورا ذا كجرت ما نعود إلى صحيح تيوايو دولة قبلات كقل ملوك والله وما صنت هاي أنا نجو هرت الدولة قبلها كل مدوك ليرا ذا وأنا قن صن هاي مركز كذا نتشره سدى دتك ولا صعبه إن قبلها بده هو مال نبضه أو أي كفاليان دولة قبلها ك قبلها بده هو مذاخذ كي يعيش محمد علي حسن إن ولجنا وليام ماله أنا وحقص iyo waxyaalahan loo baahneen ka wada ayadoo meelaha ugu nabad badan ka mid ah ee dawladda dhexe sida loo soo yahay ee alusuma wal jamaa'a waa mid dawladda dhexe wasiirka difaaca ugu yimid magaalada la yiraahdo Gurceel oo heshiiska kula saxiixdeen hadana oo dawaan ugu yimid magaalada madaxda xaruntooda ah أيضاً أدوبيدون قضبنا كفلا سوحدين قضبنا كفهم وايين حدنا أوريكتي دولة قبلات كان قبلة بحي أهل السنة والجماعة قضيات كيدو ومالي أبوي لسعطاه قصك أي سميسان وحا كمدة إشيزيها فراها بضان دولة قبع حيثه إي حد كريم قوليد أو أه ننكي كفشي المي een xeelalkii uu ka soo qabtay wasaaradii arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Soomaaliyeed oo ay baarlamaanku ay ka codeeyeen oo sameeyeen dhahan kama qaban karo dalka xil ayaa tii soo tuurtay dalka in ka fugu sameeyo ugu sameeyo arinta heshiiska arinta heshiiska aanu u soo laabano mudane madaxweyne ku xigeen laba dowlad goboleed oo iska barbar dhisan galmudug ama mudug iyo galgaduud kama wada jiri karaan kamana wada jiri doonaan idinka ujeedkiinu waa maxay ma in idinka la idinku soo biiro mise xal kale umada u haysaan annagu waxaanu nahay dowlad goboleed lagu soo doortay sharci ahna markii hore dadkii meesha 7 sano xukuma hayay gogol baana u taala cid kasta oo danaynaysa inay ku soo biirto dowlad goboleedka gobolada dhexe cid kale oo hadda la aqoonsan yahay oo ka talisa dalka gobolada dhexe ee degmooyinkeeda ama dalkeeda gudihiisa madaxda dowladkaadu waa ururka ahlus sunna wal jamaa'a muddo ayuu ka soo jiray dad badan oo la yaqaano oo dowladda dhexe magaca ururkaas kula soo biiray ayaa jira dadka cadaado heshiiska galmudug kula saxiixdayna waa mas-uuliyiin ka tirsanaa ahlus sunna oo la yaqaanay meel aad uga saarteenna ma jirin sidee ku cadayn kartaan inaysan ahlus sunna matalin markii galmudug la aasaasay sida xabdi qaybjeed iyo dadkii marxalaabinta ay u sameynaysay dowladdu ee wax uga saxiixanahay magaalada Muqdisho iyo kuwan hadda sheekh isku mid soo maahan kuwii joogay oo adigu aad ogeyd magaalada Duuse Mareeb markii ay ahlus sunna wal jamaaca iyo dowladdu ay isku hayeen magaalada Gurceel nimankii ka mid ahaa oo qaybta ka mid ahaa oo qaar uga ahaa gudoomiyaasha degmada kusha ay ku tilmaamayeen oo ayaga kama ahayn nimankii gogasha fadhiya sooma ahayn wax ahlus sunna wal jamaaca hadda maamulkeeda loogu dhigo oo dowladdu ugu dhigta madaxan adigoo waad ogsoon tahay in mise heshiis baa la gala ma qayb bay ka mid ahaayeen hadii dowladda federaalka dhexe hadii uu soo bandhigo inaad wada hadal gashaan maadaama aad sheegteen inaadan galmudug aqoonsanayn ma ogolaan doontaan inaad wada hadal ka gashaan arrintan
ما دولتا بحا ديار بارونا هنا لولا هذا لقلونا باغنا دور شير بانو شير ديني إنا يلصى قيسو دولت قبلاتك قبلا بحا واي أقوان ساتو خلخل كان اي كدريسو ديارنا واقونا هاي إنا نلصى ريسانو صادق شيخ يوسف مدحوينا كحجين كمامل كقبلة دحاء وهري وها أهل السنة والجماعة ستوسع يوجو ورمي برنامج كضبجل كورك إسق أو كسجن مجال ده لسمرب هذا يوم هتسني هاي وهجاك دعوة ديال وحا إنوس الصعدة ورئيس كلا وسلا أرنتن كسابسن بلس مرك هري أنو دعونا قيبة كم إذا هشيسكي يو كنا واقصتي قالها وزير ده دولة قبلة كقل مدوك دستور كقلب دوت يا رسول الله والجماعة وحكان سعزي وحي بروسي صار وصامري ومن نواد هلا يعني ميش عن كقصة ودر من يلقب سنة يدان ناي ما نقول كل الجماعة ما أنت لقب العوان وحنا نيجي كم رجيت وهجاج قاركم إذا علماء الدين كأهل السنة والجماعة وهشيس كاسي وحكس صحيحي وهذا الكجيدين أي مجال هذا عدده أي أهيان مدحوين عبد الكريم حسين جولد ومدحوينها دولة جبلات كأقل مدوك وأسنا هذا الكجيدي مركي لقول واقعي قالها وزير هذا أيانو داون دونا كدبنا وحنو أقل دونا ورئيسك مددي رسول عقيل ورجعن قهولانين سيدان أصرح حول لهي قوله فريتا وقوله وزيرة دولة قولة كبير لدك وقال نوضع إن وقت مبقى هذا التأثير هو إن أهيد أنه كفر لمن أرمد بوشيسينا واللحن إلي أهل السنة والجماعة وقارنا إلهي نسل وقلي قار حالتنا الرجالين إن شاء الله تعالى وحنرد دلال دائر كوب حدني سيدي ضد طيالة وأنا سلّي إن هاي مرحلة صوص عطية دروب صوص عطية كي جودين كلام دول الجوال كي جلمو سلام صوص حلو لهيد وحقيقة مرك ضد بناء هذا كلا دارون وبيان إني سهلانين كلا دار الشدر ويا حنون يجير الشو يدب أبي أطلع بلد إلا لهيد وحنرجينا يا ونرجينا يا حبناها قصود يقولها وزير وأنتوا بدن أبدن دتنا يروها أقولي أنا هي دت الغصور في الشيء خبرة دولي كثير ولا قفني مو إني لهني وخلي دوار خوي وقصمة تحل وهجاك وحنو خدك تلفونك ستوصى إنه جوجرا مجال هذا عدادو قبل كمدوك أفايان كعصب دولة قبلات كقل مدوك عبد الرزاق سعطو كسر دو برامج ك يا واي عدة هشيسي ما دام للسنة هذا هذا كسرن أي هايان ذاتك هرئ صحيحي هشيسك لو أساسي أما لو ليس يي دولة قبلات كقل مدوك أما تحتوي الصومالية كداعي. هنتي هذا ما سنت هاي وحا هشيسك صحيحي في حيالك عالمي جاها هرئ صحيحي oo iyo loos la eegayo dib loo eegayo lagu la tixgelinayo heshiisyadii hore u dhacay bishii Maarso 2019kii iyo 2019kii heshiisyadii u dhaxeeyay dowladda federaalka iyo al-sunna wal-jamaaca international community-ga ama hay'adaha caalamiga ah ee yaqaaneen يكيد قبل نبيع صنع الجماعة هراء وصف الحدام في حياة شات أيها هاكوين هشيس كان في حي وقيب خطاته هشيس كاس وحاوح كسح يحي مامولكي هراء قل مدوك سيدوك لو حاوح كسح يحي مامولكي حمين يحيب إياقنا ما هشيس يكلا للقل دونا سببت أهل سنة الله كاني إن هشيس للا صحيح ومحي السنة والجماعة حكمتها وعدت ميجان كتجان الصومالية وأوضح شيء للمدوك لبعض الجبل وحقوله هنا كتب قاتم ولا حاجات كا يدوديس كا ديجان كا وحقوله هنا نظام كا
maamul wadaaga ay ka qayb qaataan iyo kicsiga 2016 ka ah dibeshiinta iyo awood qaybsiga marka asuno wajiga waxaan dadka u saxay waxay ahaayeen hoggaamiyalkii Okay, adiyan arintaas ka gudubno sodon iyo saddex xildhibaan oo maanta cadaalada ka hadlay heshiiska inaysan ku qanacsanayn ayay sheegeen sidoo kale golaha wasiirada aysan ku qanacsanayn ka soo koob dhuusa mareeb cadaalada dhexdeeda ayay qeyladu ka taagan tahay sida aan la socdo xildhibaanadu horta marna goob joogaya ka ahaayeen saxiixii asunoo jimaaca iyo dowlad goboleedka galmudug ay ku wada heshiiyeen marna kamay soo horjeedeen way u fadhiyeen waana lagala tashaday waana lagala xaajooday taas waa mid meesheeda taalla markay usoo laabto kale hadda soo cusboonaatay ku saabsan ansixinta wasiirada waa waxa weeyaan wada hadal socda wasiirada waxaa ansixinaya baarlamaanka galmudug iyo kale laga rabaa ansixiyaan marka waxaa jira xiisad siyaasadeed oo rabitaanka laga rabo inay ansixiyaan ugu dambeyn socoto dikreetada lagu magacaabay golaha wasiirada waxaa dhanka hoose uga saxiixnaa ama warqada halka futarka loo yaqaano uga qornaa cadaado xarunta dowlad goboleedka galmudug ma laysla ogolaaday in dhuusamareeb laga laabto oo cadaado ay noqoto xarun joogta arrintaas weli way raxman tahay maahan arrin go-aankeeda hadda la sheegi kara ma ahan laakiin maadaama ay dowladdii galmudug ay degan tahay cadaado hadda oo xaruntii madaxtooyada ku taalla oo lagu qastaya inay kusoo baxdo dikreeto kastaoo madaxtooyadu soo saaray inay kasoo baxday cadaado taasaa marka qasab ah cabdirasaaq socoto afhayeenka dowlad goboleedka galmudug oo khadka telefoonka igu waramaya isaga oo ku sugan magaalada cadaado aada ayuu u mahadsan yahay daawadayaal waxaa inoo soo socdaa qodob ku saabsan warbixin ay soo saareen guddiga maaliyadda baarlamaanka oo ku saabsan musuqmaasuq iyo isdibamarin ka dhex dhacdo hay-adaha maaliyadda dowladda kharashaadka soo galo iyo sida loo maamulo marka laga hadlayo balse marka hore warbixin uu soo saaray guddiga maaliyadda baarlamaanka federaalka ee soomaaliya oo dhowaan soo baxday ayaa lagu sheegay in sida loo maamulo kharashaadka dowladda soo galo ama dakhliga dowladda soo galo iyo kharashaadka baxaba aysan ahayn mid waafaqsan sida loogu talagalay oo dastuuriga ahayd warbixintan oo aada u faahfaahsaneed oo ay heshay warbaahinta universal t v ayaa waxa aanu ku soo koobnay warbixin kooban uu inoo soo koobayo ayaanla xusin abdi warbixintan uu soo saaray guddiga maaliyadda baarlamanka soomaaliya isla markaana loo gudbiyey guddoonka baarlamanka bishii juulaay waxaa lagu sheegay eedeymo culus oo loogu yeeray musuqmaasuq baahsan wax isdabamarin khiyaano la xisaabtan la'aan ku takrifal hantida dowladeed dayacaad iyo baylaha ka jira habmaamulka maaliyadeed iyo dhaqaalaha dalka warbixinta guddiga oo qusaysa intii u dhexaysay bishii koowaad ilaa bishii shanaad ee 2015 waxaa lagu sheegay in aan la helin miisaaniyaddii la ansixiyay 2015 oo dhammayd 239 million iyo $900,000 dhaqaalahaasi oo loo qoondeeyey in 116 million iyo $500,000 ay ka timaado deeqaha dibadda halka 123 million iyo $400,000 laga helo ilaha dhaqaale ee dalka guddiga maaliyadda ayaa warbixinta ku sheegay in deeqihii dibadda aan la helin kuwii gudaha oo aan horay ugu filnayn baahida dowladdana loo maamulay si ka baxsan shuruucda dalka wasaaradda maaliyadda soomaaliya ayaa qasnada dowladda ka bixisay lacag dhan $1,500,000 oo loo isticmaalay si ka baxsan sharciga iyo wax aan xaalad degdega ahayn waxaana guddigu uu ka codsanayaa baarlamanka in go-aan lagu joojinayo arrintaasi la soo saaro waxaa kale oo lagu eedeeyey wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee soomaaliya inay diideen bixinta mushaaraadka xildhibaanadii hore iyagoo soo celiyey foojarka nambarkiisu ahaa 208 si ka tallowsan sharciga waxaana guddigu faray wasaaradda iyo bangiga dhexe ee soomaaliya in muddo 2 bilood gudahooda ay ku bixiyaan lacagahaasi guddiga ayaa la yaab ku tilmaamay in wasaaradda maaliyaddu ay lacag dhan $1,500,000
أي كوكا سيرتي أما كوبي حسي سفرادا مدحدا دولادا وعالينتو دا بادان مهم أهين بودي غوحا واربحنتي ساكوشيغي إن حساب حركي لغو سمييي ميزانياد دي لباكون إياشان إياتوبانكي لغو أغادي إن شركادا غار لولي يهي سيدا شريكادا دهبشيل إيا سلامة بانك لغا أما هداي لعقدان 8 مليان أو دولار بالسي 6 مليان أو كلي يهي كود عدي قصنادا دولادا لما نوغا هالكا أي مرتاي أفرتا مليان إيكالي waxaa yana warbixinta lagu sheegay in la luunsaday kala bar lacag dhamaayd 1 milyan oo dollar oo dawladda Shiinaha ugu deeqday dawladda Soomaaliya taasi oo la soo mariyay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi waxaana qasnada dawladda soo gaaray 500 kun oo dollar oo kaliya oo lacagtaasi ka mid ahayd dawladdu waxa shura kama qaado shirkadaha ugu waaweyn ee dalka ka jira ee macaashka badan uu soo galo sida isgaarsiinta xawaaladaha bangiyada hoteelada iyo kuwa lamidka waxayna gudigu sheegeen inay aaminsan yihiin hadii shirkadahaasi ay bixiyaan canshuuraha ku waajibay ay dawladdu ka maarmi lahayd kaalmada dibadda eedeymaha kale ee ku jira warbixinta ayaa waxa ka mid ah in wasaaradda maaliyadda qarash ay siiso hay'ado aan wali ahayn kuwa dastuuri ah sida hay'adda maareynta musiibooyinka oo aan wali sharciyi lagu dhaqilahaa la ansixin gudiga ayaa ku baaqaya in dib u eegis rasmi ah lagu sameeyo dhammaan heshiisyadii lagu kireeyay hantida dawladda isla markaana dakhliga ka soo xarooda si toos ah loogu xareeyo qasnada dawladda iyadoo dhamaan heshiisyadana ay tahay in laga diiwaan geliyo xafiiska hanti dhowrka guud muddo 3 cisho gudahooda warbixinta lagu soo saaray gudiga maaliyadda baarlamaanka oo aad u dheereed ayaa lagu soo gabagabeeyay in waraaq kasta oo uu lacag ku bixinayo xisaabiyaha guud ay ahaataa mid uu soo saxiixay agaasimaha guud ee wasaaradda qarashka dalbanaysa sida uu qabo sharciga nambarkiisu yahay 317 kaasi oo soo baxay sanadkii 1906 waxaana warbixinta gudigu ay si gaar ah farta ugu fiiqday ciidamada qalabka sida oo si taas ka duwan qarashkooda lagu qaado waagaag aad u maadsan yahay ayaan le oo London ku sugan ayaa warbixintaasi inoo soo koobayay waxa xusid mudan warbixintu inay ahayd mid uu soo saaray gudiga maaliyadda baarlamaanka federaalka ah bartamihii ama gabagabadii bishii July aynu soo dhaafnay waxa studiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka si toos ah ugu sugan xildhibaan Cabdi Barre ku soo dhawow barnaamijka dabagalka wararka maxaa qaldan xagee wax iska qaban lahayeen بسم الله الرحمن الرحيم أدب ما سنتين واسطة السلام يا دمان الشعب كسبنا الدعوة هي هدا وح خلدن قفل بوأوتشي ده وح مارك تي هدا لورن كرو محا خلدن وح خلدن معمول حما خلدن مرسلي ده هدي هو جانكو كارلمو أما قابك ده حوجي سو كارلمو وح إيمان هي خلاص بدون بإيمان هي مركا إن ما أنت هيركا أنجرنا أو وح هدا عالم قيسان وجدو عن صوص أرني أو شنتي بلاد قدم بيس ده بقولك أن سميني waa wax aad oo runtii lagu takrifay hantida dawladda lagu takrifay halkaana waxa ka muuqan khaladaad weyn waxa weeye waa la xisaabta la'aan markii hay'adaha la xisaabtan ku ay soo gudbiyaan oo wixii khaldan ay soo bandhigaan waxaan la helaynin cidii ka daba tagi lahayd ama la xisaabta bilahay kharashaadka ilaaya iminka maqan imisaad ku qiyaastay kharashaadka maqan waa kharashaad aad u badan sida hadda aan warbixinta halkaan ku hayno halkaan ku qoran muhiimadda ugu weyn waxa weeye oo ku qoran 2015 keeska kamista oo loo filan ka ahayd waxaa loo isticmaali karaa baa leeyahay maxaa xaalada degdegga waa in markaas ay isticmaalayaan keeska kamista dhex laga qaadayo waa in ay ansixiyaan golaha wasiirada marka waxa ayaan darra ah oo maaragtay maanta yani corruption commission maray ama dhibaatoodu marayo inaan lacag laga baxay keedkii dhex laga baxay 1,229,400 laga baxay oo aan golo wasiir la soo marin ilaa hadda aan la soo marin oo cida la baxday ilaa hadda aan lahayn taasina muxuu ahaa waxaan u soo bandhignay baarlamaanka lacagta cida baxday kaydka dhex kala baxay idoon golo wasiir la soo marin horta dabagal in lagu sameeyo waxaa kale iyana xusid mudan madaxa 216 oo loogu talagalay maagtay safarada dawladda loogu talagalay in ayadana muxuu ahaa lagala baxay lacag dhan hal ay lagu isticmaalay 1,582,309 lagala baxay oo safar inta lagu qasaariyay iyadoo ay ognahay dalku maanta meeshu marayo mushahar laanta muxuu aha dhibaatada ka socota dalku xaaladdu meeshu marayo shaqaali aan mushahar lisin ciidamadii maalinka safarada furimaha ka soo baxayaan waxaas oo dhan waxa weeye meesha safarada hordba lagu baxshay eedaas iyo dhibaatadaasna waxa iska la wasaaradda maaliyaddu
ayadu wax walba isaga tarkifashay oo wadadeeda horta aan marin waxa kale runtii aad ayana in loo taabto ahayd hadda idinku aad aad uga sharqamiseen een oo runtii qof walba inuu ahay oo yaan waxyaabaha aad looga yaabo kamid aha een 2013 gudigu wuxuu soo saaray hanti la lunsaday oo ahayd muxuu ahaa een 1 milyan oo dollar oo dawladda Shiinuhu ay noo deeqday oo soo martay een safaaradda Nairobi soo martay khasnada dawladda dhexe waxa soo gaartay 500,000 baa soo gaartay warbixinta inta badan ku jirtay faahfaahintaas waxa jirta in 19 wasaaradood la soo eedeeyay eedeyntaas xagee ku dambeysay in musuqmaasuq lagu helay eedeyntaas haddana waa soo gudbinay tii u dambeysay waa soo gudbinay een haddii mar hadii baarlamaanku soo gudbiyay waxa ay adiga u xilsaarnaa waxa ay ahaayeen inay dabagal ku sameeyaan hanti dhowrka guud iyo xeer ilaaliyaha guud in ay hawsha tilaba ka qaadaan bay ahay waad ogeydana waxa warbixinta keenay 19 wasaaradood xeeraaliyaha guud iyo hanti dhowrka keenay haddana waanu maaragtay soo bandhignay muddo 30 gudahood ilaa maalintii go-aankan baarlamaanku ansixiyay muddo 30 gudahooda in dabagal lagu sameeyo oo lacagta lunsay meesha ku dambeysay inay soo saarantaana baarlamaanku u fadhiyo 25-kii July ayaad soo saarteen warbixintan 12-kii Agoostna madaxweynaha waxaa laga keenay mowshin lagu dalbanayo inuu xilka ka tago xiriir miyay lahaayeen warbixintan si ku talagalaad ku soo diyaariseen ma la dhihi karaa maya isma qusayaan mowshin iyo maaragtay xisaabtan ma qusayaan tan waa tii maaliyadda ahayd oo arrintu isaa u socotay shantii bilood xisaabtanka iyo dabagalkeedii dee tan mowshinkana waa iyana tu gaar hoose gaar madaxweynaha loola xisaabtamaya marka wax shuqul ay isku leeyihiin malahan warbixinta bilowgeeda waxaad ku bilowdeen lacagihii loogu talagalay wax kala bar ka badan inaan laga rabay in beesha caalamku ama deeq bixiyaasha bixiyaan aysan bixinin maxaa dawladdu ku eedeynaysaan haddii wix yaraa oo heshay ay isku beeqaamisay maadaama aan kala bar miisaaniyadda lahayn horta miisaaniyadda marka hore aanba si rasmiya muxuu ahaa oo rasmiya aan iyadoo laga baaran degin oo aan laga fiirsan maxaa soo galayay maxaa soo galay horta sida lagu miisaamiyo sideena miisaaniyad marka la waxaynahayo qiyaas laguma saleeyo waa inay tahay waxa dhabta ah oo dalka soo galaya oo rasmi ah waa in la sameeya marka halkan waxaa ka muuqata in wax rasmi horta aan lagu sameynin laakiin waa hortiina laga sheegay waa laydinku qanciyay waana asixsan haddii laan si horaan uga degnay oo aan u sheegnay guddiga maaliyadda wasaaradda maaliyadda waa la fariistay oo waxa la yihi miisaaniyaddan waa inay noqotaa mid rasmi waa rasmi bay yidhaahdeen mar hadday rasmi way dhibaatadu weyn wax way mar haddaan canshuurihii biriga la qaadaynin shirkadihii maaragtay canshuurahan qaadi lahaa oo maaragtay laga qaadi lahaa gacmashaya iyo shirkadaha lagu wareejiyey dalkii oo dhan baa wuxuu noqday asagoo dhanba muxuu ahaa iska daba wareeg yacni ma moodid bad inaanu dowlad nahay ama nidaam nahay ama aan xisaabta u safarina aynagoo dhan baa maaragtay sidii cilmo yaroo caruuro iska daba wareegaya horta saa isaga daba laalamayna hantidaas maanta lasoo dhigay haddii hay-adaha dowligu yihiin hay-ado adag oo qof walba yacni waajibkii loo diray uu mari lahaa oo la mari lahaa hanti dhowrkiigu shaqaysa loo madax banaanayn lahaa oo guddigii odhadka inta la sameeyo lagula xisaabtamo dabagal lagu sameyn lahaa waxaasoo dhammaa meesha ka maqan aad ayuu mahadsan yahay xildhibaan cabdibarre yuusuf jibriil oo xubinka ah guddiga maaliyadda baarlamaanka federaalka ee soomaaliya waxa uu si toosa igu waramayay barnaamijka dabagalka wararka isaga oo ku sugan studiyaha universal ay ku leedahay magaalada muqdisho daawadayaal gabi ahaanna barnaamijka dabagalka wararka caawa intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka anigoo cali nuura ayaa soo saaray halkana idinkaga soo jeedinayay guuleed ayaa farsameynayay cadhinaajina dhanka satellite-ka ayuu ka taageerayay inta aan habeen dambe saacadda geeska afrika marka ay 10 ka soo gaarto aanu kulmi doonana nabadgelyo.